gudida guud ee horumarinta beesha degto gobolada maroodi jeex saaxil sool togdheer iyo sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay si adag uga hadleen buug uu qoray wasiirka warfaafinta somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi faarax guray barwaaqo oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen haweenweynaha beeshani waxaana gudida beeshani ay sheegeen in guddoomiyaha golaha guurta ee somaliland saleibaan maxamuud aadan awood dheeri ah lagu saaray inuu kala diro guddi golaha guurtida ahayd oo dhowaan uu xil saaray cabashada haweenkan ee ku saabsan buuggan uu qoray wasiirku waxaana ay gudidan eedeymo u soo jeediyeen madaxweynaha somaliland waxaynu ogeyn inay habluhu dacwad u gudbiyeen golaha guurtida iyaga oo aan ku qaldanayna aaminsanaa inay hay-ad sharciya oo qaran oo la wada leeyay tahay oo dhaqanka iyo diintaba inay ilaaliso xil ka saaran yahay iyagoo saa ka aaminsan bay dacwadoodii u gudbisteen ay buugga ka qabeen aflagaadooyinku ka qoray guddoomiyaha golaha guurtida ayaa u xulay xubno 7 xubnooda nasiib darro wuxuu guddoomiye uga dhigay eedaysanaha guri barwaaqo suldaankiisii iyaba nasiib darra ahayd suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan buu guddoomiye uga dhigay 7 xubnood bay ahaayeen guddidaa markii la saaray marka hore waxay u dhaqmeen oo ay qaadeen sidii ku munaasibka ee la odhan kari lahaa ama qaran ahaan bay ugu cuntamaysay ama cadaalad ahaan bay u cuntamaysay guddidaas way fadhiisatay fadhigii ay fadhiisteenna waxay ka soo saareen buuggaasi inuu xambaarsan yahay meel ka dhac iyo foolxumo dhaqan ahaan iyo diin ahaan midnaba aan munaasib ahayn sidaa darteed guddidu waxay go-aan ah soo saartay in meel fagaaraa la gubo buuggaa la gubo aanu ahayn buug ku habboon ummadda dhex yaallo xukunkaasi gaadhay 3 xukunkii 7 xubnood ee loo saaray way wada saxeexeen caguddoomiyaha beelaysan ee marka dambe sirta saaray 3 wiig ayay qaadatay oo laystaba wareegayay sidii loo shaacin lahaa waa la saxeexay go-aanku uu daabacmay dhawaaqii lagu dhawaaqi laaba harsan nasiib darro guddoomiyaha oo la odhan karo si qabyaaladaysan oo beelaysan oo ka bax saqanka gola guurtinimo iyo ka suldaannimaba ayuu u dhaqmay guddidii uu guddoomiye ka ahaa ayuu sirtoodii gaadhsiiyo wuxuu gaadhsiiyey cid uu leeyahay xukunkaasaa soo baxaya ciddaasi waxay noqotay cidda awoodda u leh heer qaran inay ku barashar garayso guddoomiyaha golaha guurtida inuu kala diro xukunkana laga noqdo heer madaxweyne iyo heer qabiil dabadna gurmad baa la galay guddidii baa lagu soo weeraray arrintaa loo xil saaray waxaa la go-aamiyey intuu golaha guurti guddoomiyaha golaha guurti ku yeelay inuu guddidii kala diro yidhaa wixii aa soo saari lahayd waa la fashiliyey sidaa daraaddeed guddidii waa kala diray arrintaa waxaanu leenahay wax loo dul qaadan kara maaha wax la eegan karana maaha wax ummaddan u cuntantana maaha wax qaran lagu wada noqon karana maaha waxaan leenahay sida xukunkaa loo gaadhay waa sida ugu dhaqsaha badan in xukunka buuggaa ku dhacay meel fagaaraa lagu gubaa ummaddana laga xarsiya waxyeelada u geysta dhinaca kale guddidan guud waxay ka hadleen xaaladda wakhtigan dalku maray iyo xadhiga dad ay sheegeen inay u xidhxidhan yihiin ganacsato iyo shakhsiyaad gaara waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay dib xorriyadooda ugu soo celiso guud ahaan dadka xidhan wey dadkaasoo muddo sanad ku dhow ilaa 7 biloodda maxkamadda la horgeynaya caddaynna looma hayo ummaddana inay tuhunun ku xidhnaato uu jeelku noqdo mid dadka layskaga hayo looma baahna iyadana waxaan leeyahy dadkan xorriyadooda ha loo celiyo oo iyadana wax lala yaaba ah xukunka xaqdarada ee baadilka ee ku dhacay mujaahid axmed maxamed cadib sababta 10 sannadood loogu xukumay iyaguna wax la qaadan kara maaha iyagaa sheegi ugu dambeynna guddidan guud ee horumarinta beesha degto gobolada maroodi jeex saaxil sool sanaag iyo togdheer waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ee walaalaha ee dirta colaadid ay dib ugu dhex marayso deegaanada koonfurta gobolka sool oo ay ugu baaqeen inay nabadda ilaashadaan islamarkaana ay joojiyaan dhiigga ay daadinayaan aniga ku hadlaya guud ahaan afka guddiga garxajis iyo beelweynta dhammaanba walaalayaa dhiiggaa daadinaya hala joojiyo hala joojiyo hala joojiyo islaamkaana waxaan leenahay waanaynu u gurmino walaalaheenu waynu kala dhex galoo
عدين قفرن ويدي حكومة ضحينا حبكوا على إن من فرد كان كبحنا وضحينا وتجينا دي حبك كتير كروين وين أنت كلو حكتر تاع أنا مقشان عاد فتاح حسن حسين حريت الصن تي في هرقيسة.